meesha xirsiga ayaa maanta qabsatay shir weyn ballaadhan iyagoo dadka deegaanka ka codsaday inay caafiyaan ciddii wax ka tirsanaysa ayaana loo duceeyo iyagoo sheegay in beeshu ay ku dhaqmiso shareecada diinta islaamka waxaana ka soo qayb galay alibarigan ballaadhan ay kaga teshanaysay beeshu aayaheeda isimada dhaqanka odayaal culimowdiin dhallinyaro ururada haweenka warrinta waxaa halkaasi ka hadlay isimada iyo odayaasha beesha xirsicigaal sidoo kaleyana waxaa halkaasi ka hadlay culimada gobolka iyo cuqaasha ugu dambayntii waxaa shirka soo xidhay isimada dhaqanka oo madashu waa allabari allabarigaasi waxa weeye ilaahay baan baryaynaa beeshu way yar liicday waxaa somaalida ku mahmaada gobtu waa liicday ma jabto oo waa liicday waxoogaa waa la kala qubtay oo waa la kala lumay oo sebenka laftigiisu waxbuu ku leeyahay ujeedku waxa weeye allabari ilaahay waxaan ka baryaynaa talada iyo towfiiqda iyo tabartaba inu loo toosiyo xigaalkana waxaanu ka codsanaynaa ayadoo aan maanta shirka la fadhiyin meel kastoo ay joogaanba waa ognahay cidda dhala dhalatay ama mustaqbalka iyaga rabta iyo intaa bacdigeed shirkan wuxuu ka daaran yahay ujeedkiisii odaygii iga horreeyey baa ka hadlay allabarigan iyo ujeedkiisi waxa weeye inaanu ummadda islaamka ka ducaysano ujeedkiisu intaas ka daaran yahay intaa bacdigeeda waxaan salaamayaa ummadda islaamka iyo muraadka ay allabariyeen unbaan wax ka taabanayaa waxaan kaloo taabanayaa dadkan sharafta leh ee culimmada iyo cuqaasha iyo culimowdeenka iyo odayaasha waan u mahadnaqaynaa ilaahay baa mahad leh waan u mahadnaqaynaa sida wacane sharafta leh ee ay u deedaadana insha allah idinka ilaahay talaan u fadhigi doonnaa wax badan baa naga dhacay cid badan baanu ku cagamarannay waad garan kartaan oo meelo qocondho badan baa jirta waxaanu dalbaynaa cafis mid caama laga bilaabo raaciga alfaarax iyo laga bilaabo reer muxuu ahay xuseen siciid dadka inta kale waa muuse siciide intaba waxaan ka codsanaynaa si mugloo niyada inay noogu duceeyaan naguna cafiyaan intaa isida wanaagsan u soo agaasimtay waa u mahadnaqaynaa ilaahay baa mahad leh ilaahay baa mahad leh waa u mahadnaqaynaa waqtiga oo kooban iyo dadka oo badan dartii hadalkaa la soo koobaa la yidhi hadal badan inama yaalle warbixintii beesha gogoshan dhigatay dee waa inoo sheegtay waxay u dhigatay inay isku maamuusaan oo wixii ka dayacmay ducada dalabtay ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ducada ha u aqbalo oo sadaqaadka iyo qurbaanka iyo allabariga ay bixinayaan ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u aqbalo waxay ku doonayaan ha ku siiyo waxay ku diiday dacda wadaad baa waxaa la yidhi allabariga maqbuulka iyo ka aan maqbuulka ahayn maxaad ku taqaanaa markaasu meel dhow baa lagu geeyaayo aan fogeyno meesha aad ka socdaasha aan ka fogeyno marka hore ilaahay baa mahad leh rasuulkiisaa mahad leh mahadda xafladda ugu horrayn waxaa leh qabiilka reer xirsi cigaal faarax oo gartay mawaafaqadoodii khayrkoodii maslaxadoodii ilaahay baa mahadda iska leh mahad labaad waxaa leh beesha xirsi cigaal allabarigan ballaaran iyo dalbashadan ballaaran dalabtay baa mahad baan u mahad celinaynaa waxaanu leenahay ilaahay karaamada ah ugu yeelatay intulkiin allah idin siiyo allah idinku barakeeyo allah idinku kiciyo ilahay idinka saasaanu ilahay idin weydiinayna tolka soo ajiibayna aad iyo aad reer xirsi cigaal waa sidii loo sheegay reer magacle bay ahayd saan taariikhda ku hayno dhulbahantaha buu hoodle ama dhulbahan xafladdan ballaadhan qabatay allabariday wixii ay qawaday qabyada ka ahaa isaga timid ducada inaga dalabtay beeshaana waa u mahad celinaynaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ama qabsashada xadhigga ilaahay haddii laga tago waa kala inta faraaruq imanayo oo ay nolosha xumaanayso layskuma haysto ha loo noqday ilaahay
إلهي هلون نقضوا وإذا دعي به أجاب أن يوفقهم لما يحبه ويرضى إن إلهي بيش أوافتيه إلهي وحو تعليه أوراليه كيه سبحانه عز وجل وحان لأنها إلهي بيش هبركيه إلهي أبدكو ذا هبركيه يا الله بارغان سيدا أو أغاسمي وكسو دوين إياه وأوغم هنقينا إلهي هوسي سياديو دادك طلقا سواشا مرأي كاق بلا باساني وحوية وحايا هاي قبل كعين باشي عاقل كيوهو ريي انجريس كو كومن كعابا يكون يسغال بقول يشنتي بهاي ودالا قاتش هو بقول يطمان يصدع صدع يتوصلو هفلدن سميسا يا لباريقا كدل بنيسا طلقود إنا يدعيان تقول إنك فراها بطنا إلا ما أنت اللوذي الله إنو أقبله وعرضي وحال لوغو فرحا وعلا خلدما خوفك بني آدمي إنو أقادو إنو خلدنيا هدو خلدنيا هنا وصحو خلد كيسي بقول يا صدن صنة دود مركا لغاية أو بقول يا فرطن صنة ريركا أقود تاريخ وعن داتك أحمد قراد iyo waxa ay wada dagaan iskuulool shayihiin kow way ka ahaayeen waa taariikh aanu ka dhaxlay awooyaashay burbur umbaad ay dhacay burbur dhacay